iyadoo oo maanta ay ku beegnayd maalinta ciid al-adhaa oo dhamaanba oo dhamaan shucuubta islaamku ay u dabaaldegayaan munaasabada ciid al-adhaa ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalo xuduudeedka degmada Togwa Jaale ay u dareereen subaxnimadii hore saaka gudashada salaada ciid al-adhaa halkaasii oo ay ku soo tukadeen garoonka weyn ee magaalada Wajale halkaasii oo cirhoole iyo caruurba ay u tageen gudashada salaada salaada kadib gudoomiyaha degmada Togwa Jaale Haashim Maxamuud Cabdi ayaa kumanaan ka tirsan shacabka degmada Togwa Jaale kala hadlay halkaasii waxaanu ku dheeraaday xuska maalinta ciida iyo arrimaha dhinaca amniga magaalada iyo doorka ay ka qaateen sugidda amniga ee daanta shisha ee Itoobiya intii xashka tagtay Allah ka aqbalo inteenaa tagina ilaahay loo fududeeyaan leenahay hareereheedna wax ka jira way duugnahay amnidarradu dhibaatada ay leedahay umaddeenu horey soo aragtay meel halkana waxay nooga soo hanjirtay Puntland Puntland waxaan leenahay walaalayaal waxaan leenahay hadda u nabadgelyeen dowladda dad badayana meel hino dagaalka islaamka ku dhacay horey soo aragtay walaalayaal dhiggeena kala badbaadinayn nagada ayaan leenahay oo macal xulmada nin ku baaqaysa jihaas dad jihaas si gaalada ma jihaadano gaalada mihine walaal nabadgelyeen ahla ilaalin aan odhan lahayn waxaan mudadweynaha ku doorinaynaa dowladda jaarkeenna Itoobiya waxyaabaha lagala soo baxsado waa in la soo sheegaa waayo dilaqada inagana soo gashaa dhibaatadeeday leedahay meel kastoo bilaa gashaa way gubataa saa dareedeed se inay noo gubi waa inaynu soo sheegnaa aanu qabanaa waxyaaba fara badan baanu qabanay imikaao baabuur leh xalay ugu dambeysay bajaajyaa la qabtay saa dareedeed meel kasta oo waxyaabaha lala soo baxsado lagu arko waa inay dadweynu soo sheegaan ta kale waxaan dadweynaha reer Jaale ku dhiirigelinayaa inaynu ilaalino wadooyinkii la baneeyey waxaa kale iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirkii hore warshadaha Shucayb Maxamed Muuse iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdillaahi Cali Case runtii ciid mubaarak kullu caami waantu bikhayr taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal runtii sharaf ah inaan dadweynaha reer Wajaale Tog Wajaale maanta halkan kula soo tukanno salaada ciid al-adhaa ilaahay waxaan ka baryaynaa cidda ciddeeda sidii culimmadu sheegeen in lagu gaadhsiiyo inagoo caafimaad qabna dalkeenna barwaaqo ah iyo dadkeenna oo halkaa ka sii haya dabadgelyada iyo walaaltinimada arrintii barigii dhaweyd halka dowladda Wajaale maxay ka dhacday dhibaatadii ka dhacday waxaan leeyahay Wajaale Soomaaliland waa meesha ugu saameynta badan leh xagga xiriirka dalka aynu Wajaale nahay muxuu ahaay haddii ay tahay jidka laamiga ah ee isku furan ee gooroba socda iyo ganacsiga inaga dhexeeya waxa weeye meesha ugu saameynta badneed bay ahayd waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa maamulka degmada iyo ciidamada nabadgelyada uu koob ka yahay taliyaha booliska iyo dadweynaha reer Wajaale sidii wanaagsanayd ee ay arrintaasi u waajaheen markii ay meesha mushkiladu ka dhacday haddii ay tahay dadkii maxaslahaa ee soo tallaabayay iyo haddii ay tahay hantidii lala soo baxsadayba sida ay u badbaadiyeen arrintaasi waa arrin dhammaanba jamhuuriyad oo dhan laga ogyahay aadna waa la idinku hambalyeynayaa sidoo kale waxaa sidaasi lamida looga tukaday salaada ciid al-adhaa magaalada Gabiley kumanaan ka mid a shacabka reer Gabiley ayaa isugu soo baxay tukashada salaada ciid al-adhaa halkaasi oo ay ku tukadeen garoonka weyn ee magaalada Gabiley waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase Star TV gobolka Gabiley